السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألفين وبيش ميديا أنا دكوا هنا خد بكرة دوان مانتا وخصوصاً كيجا جمهورية الصومال وركي بتم بي كسر أسبان هذا ما وحي مانتا كقب صومي كود هنا وربهين تو إذا كسر برد جدًا تو هل كان وبيش ميديا وإذا لك سود وكرس عورك كل با هل كاي تاجي شل بابور أيك دعي وتداود حيس كلا بيري وشاله هل كسر أي مركز لب بابور أو مني هاي قاري وراها oo nooc shan boqol iyo qano midna u yahay bas mini bas oo ah rakaab qaada oo ay leedahay kuwa shirkadu markaas ay u shaqeeya halka waxa ka hadlay gudoomiyaha ama mayorka magaalada si kabiilay isagoo dhaqtarka ku booqday dadkii halkaasii shirku ku soo gaaray laba qofna ay ku geeriyoodeen waa kan mayorka maxamed amin oo ka hadlaya arrintaasi oo halkan aynu joogna waa isbitaalka guud ee gobolka kabiilay waxa wadada u dhaxaysa kala bayri iyo jaale ka dhacay shir aad iyo aad u culus oo gaari bas basa oo nooca shirkada safar same iyo gaari shampoo ay isku dhaceen runtii gaari waaraada iyo baska tiro ilaa 12 qof oo rakaab oo macal diro warka ku jira ba gaariga saarnaa laba qof way ku dhinteen 7 kalena waa dhaawac marka ilaahay ha u naxariisto waa u duceyna labada marxuum ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala shirka ku waqtigoodu ku dhamaaday dadka kalena saddex laba aad u culus oo hadda Hargeysa loo gudbiyay shanta kalena xaaladoodu waxa lagu la tacaalaya isbitaalka Gabiley runtii gacantana iyaga ku haya si fiican bay hawshaas u socotaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka caafimaad sare aan ha siiyo inta dhaawaca labada marxuumna waan u duceynaynaa qaraabadoodu inay Ilaahay sawir iyo iman jabiil ah ka siiyo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha caafimaadka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliska oo dhamaantood runtii qayb ka ahaa hawlgalkaasi runtii loogu gurmay sidoo kale maayorku waxa uu fariin u diray bulshada darawaliinta ah ee ka ganacsata ama ku xogsata ama guud ahaan safarka ugu kala baxda qaybaha kala duwan ee markaas wajale iyo Gabiil iyo guud ahaan dalkaba inay markaas istajiyaan runahantiina ay si degan u wadaan baabuurta waxaana fariintiisii ka mid ahaa fariintan ugu diray guud ahaan darawaliinta watane la soco sidoo kale aan fariin u diranaa dadka darawalada gaadiidka si khaasa waxaan ugu diranaa wadada waa ka warqabtaan kala bayr iyo wajale shaqada ka socota waxa ugu baahan tahay in taxadirkeeda la yeesho cara la dhigayaa mid baa la kala bixinayaa siiga ka casa waxay u baahan tahay in la taxadiro shirkada gacanta ku haysa calaamadihii wadooyinka way ku dhajisay meel walba qoraal baa lagu sameeyay in loo fiirsado loo baahayo taxadir fara badan iyo mas'uuliyad la isa saaro intaasina waa naga fariin aad iyo sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay maayorka xigeenka degmada Gabiley waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maanta waxaa ka dhacay shir kala bayd laba gaari safar samayay gaari kala oo waraala waxaan leenahay Ilaahay ha u booqadhayo inta kale ee dhibaatooyinka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto shilku waxaan gobolkeena aad buu soo noqnoqdaa mas'uuliyadaasi waxaan qadarka Alle ka sakow waxaan leenahay darawalinta oo fast speedka baabuurta ay ku baraan wadooyinka gobolkeena maadaama wadooyinku waxaan gobolka wado fiican ay leedahay taasina waxaan qofkii darawalka ahaa mas'uuliyadiisa qayb ka tahay inuu qaadaynin marka waxaan leenahay darawalinta qodobkeena labaad waxaan ku soo qaadanayaa maayorka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdikariim Axmed Muuge ayaa maanta la kulmay guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas oo ay isku weydaarsadeen xogo kala duwan oo ku saabsan arrimaha guud ee ay dalka u hayaan gaar ahaan marka la eego maayorka oo ah qaybta maayor ahaan ugu caansan ama madaxa oo ah guud ahaan maayorada dalka ayaa isna halkaasi ka hadlay oo ka jeediyay fariin isagoo markaasi xildhibaan Guruji oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadku uu halkaasi ka jeediyay waxyaabihii markaasi koobnaa ee ay sidaadeen ee ay kasoo baxay shirkooda iyo warbaahinta markaa la qaatay xugna ka siiyey bal wixii markaasi shirkooda ay kaga wada hadleen waana tan xildhibaan Guruji oo ka hadlaya arrinta iyo maayorka oo ka dambeyn doona isna mirar ku sii dari doona isxagureysiga gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa aana maayorka magaalada caasimadda ee Hargeysa Cabdikariim Axmed Muuge isla markaana gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ay ku mideysan yihiin annagoo ah guddida arrimaha gudaha amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Soomaaliland waxaan iska xogwareysiinaa arrimaha wada shaqeynta ee ka dhexeeya guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo gudoomiyaha degmada Hargeysa si wanaagsan baa kulankaygaasina u dhacay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa
aqbalitaanka waa aqbalay maayar ku yaalmadii aan u yeednay iyo sidii wanaagsanayd ee wadatashigaas noogu dhacayba marar kalena waan u mahadnaqnaa walaalkayga intaas ku dhan yahay waana mahadsantiin sidaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha difaaca iyo amniga uu sheegay kulankaygu wuxuu daaraa u yeedhis ay degudug noo yeedhay waad ogtihiino guddohoosaadyada baarlamaanka wakiilada guddiga de anagu aanu sida inkastoo guddiyado dhan guddohoosaadyo dhan la shaqeyno laakiin de guddigana waa guddiga arrimo badan oo dowladaha hoose ku saabsan maarata u xil saaran waxaan ku faraxsanahay yeedhmaday noo yeedheen waxaanu ka jawaabnayday su-aalihiina la weydiiyey waxaanu la wadaagnay xog wixii aanu jeclan la wadaagno iyagana waanu maqalay waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa in golaheenii wakiilada ay maanta joogaan raggaa loo sodo rag usoo jeeda oo shaqadooda garanaya oo shaqadooda qabsanaya inay yihiin annaguna waxaanu naga go-an inaanu wada shaqayn dhow la yeelanno waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo waqti kasta oo ay noo yeedhaan inaan u nimaadno shaqooyinka naga dhexeeyana inaan wada qabanno insha allahu tacaala dee maanta kulankuna runtii gaar ahaan hargeysa dhimaayirkeeda aan ahaado sidoo kalena de waxaanay guddoomiyaha maaragtay dowlad hoosaadyada ama maayirada saddexlaatanka degmo doorasho arrimo markaa dowladaha hoose khuseeyo oo fara badan aanu iska xaal wareysanay su-aalo badan oo ku saabsan anigana liidi aan ka jawaabay marka aad iyo aad baan runtii kulan macno leh oo waxtar u leh ummaddan iyo magaaladanba ayuu kulanku runtii ahaa xildhibaanada dee joogayna aad iyo aad iyo aad ee guddigaa ka midka aan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalkeennuna de waa inoo dhismayaa golayaal wanaagsan oo la helo oo shaqadooda garanaya oo usoo jeeda u feejigan oo maaragtay cid kasta oo ay tahay dee markaa shaqa ay ka dhexaysa u yeedhan karaa inaynu helo waa wax weynoo maaragtay inoo soo kordhay insha allahu tacaala inta waanu isaga sii dhowaan dee kulanku saasuu ahaa kulan taariikhiya kulankii ugu horreeyey kana maaha kii ugu dambeeyey qaar kalo badanna way iman doonaan idinkana aad iyo aad baan idin kulankaasi guud ahaan markii uu soo dhammaaday ayaa wariye ka mid ah wariyeyaashii iyagu goobta joogay ayaa maayirka la jigsaday su-aal uu markaa kaga warramayo balqaabka iyo nidaamka xisbi ahaantii uu ka soo baxay maayirku iyo sidaan uga muuqan shirweynayaasha iyo guud ahaan shirarka uu xisbigu yeesho taasoo uu markaasi jawaab waafiya ka bixiyey maayirku isagoo sheegay in xilligan ayaanay taagnayn su-aashaasi laakiin ay tahay hawshii qaranka isaga iyo xildhibaanada ka dambeeya ee halkan goobtan ka hadlayaana ay u wadeen ama ay hawsha ugu jiraan hanaan qaran oo aan markaasi ku saabsanayn habkii xisbiyada xisbiguna waqtigiisa ayuu leeyahay shaqada qarankuna waqtigeeda ayay leedahay ayuu halkaasi kusoo bandhigay laakiin run ahaantii markaad eegto wariyayaasha dalka qaar qaarba waxaad moodaa in waqtiyada qaarkood tigiska iyo nidaamka warbaahinta ay leedahay guud ahaan baal mara iyaga oo markaasi su-aalo aan ku habooneyn waqtiga la taagan yahay inta badan la eegta mas-uuliyiinta waxaana ka mid ahaa su-aashaasi bal siduu uga jawaabay maayirku halkaanu ka daawano waa bijimiiliya dalashada waxa weeyaan kama soo qeyb gashay kulamada xisbiga mucaaradka wadani xisbigaasoo aad ka soo baxday sidoo kale kamaad soo qeyb gelin shirweynaha xisbiga mucaaradka wadani xisbiga wadani miyaad ka baxday maya waanaa ku jawaabay walaal dee qofku hadduu idhaa xisbi baan ka baxay anigu qof dee warkiisu meel walba gaadhayaan ahay ma odhan karo xeerarkeennana ma waafaqsana qofna ma odhan karo xisbi baan iskaga baxay oo xisbi hebel baan galay waxaas waxyaalihii dalkan hore dhibta ugu ahaabay ahayd laakiin su-aashu anigu wadani baan ka soo baxay wadani baan ka mid ahay wadani baan ku jiraa laakiin ka mid ahaanshaha wadani dee shir laga qayb gala maaha iyo shir ma loo jooga maaha nin wadani ku jira ayaa adduunka dabadiisa iska jooga howlihiisana iska qabsanaya marka su-aashana dee su-aal siyaasadeed weyaan su-aashii halkan aynu ku hayna ma aha ta kale xildhibaanadan dabadeeda taagnay aniguba ummaddaan uu shaqaynayna marna xisbi bay joogtaa marna qaran bay joogtaa dee maalmuhuna ahayn oo yaro kala socona horena kalmi daawaanu idhe xubintiina warkaynu kusoo afmeeraynna waxaan kusoo qaadanaynaa wararka dibadda ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya ayaa usoo boqolay dowlad deegaanka soomaalida halkaasoo uu kusoo booqanayay isagoo ay wafdi u hogaaminayo ay u socdeen hawl shaqo oo ay ku indhaindhaynayaan guud ahaan abaarta ka jirta geyigaasi ama meelaha ugu daran ee ay markaasi soo indhaindhan doonaan markii uu soo gaadhay magaalada jigjiga waxaa la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjar iyo wasiiradiisa odayaal kasoo jeeda deegaanka guud ahaanna waxay usoo boqoleen deegaankaasi qabrabay halkaasoo loo yaqaano meesha ay isugu yimaadeen ama la isugu soo ururiyey dadweynaha abaarta waxyeelaysay xoolihii ay ka baxeen maraa gaajo halkaasoo uu kusoo indhaindheeyey isagoo markaasi faray madaxda kala duwan
دولة ديغانكا يكو ديهان قيبتو قابلسان أبارها يكو هرتكا أفوينكا دالكاسي يتوبيا إن أي حوثوغا أي كاكا قيب غاتان كو ديهان هملانكي يقابك اللوغو تلقلي سيدت كاسي تبالي سامح اللوغو ترلها فيسيقو سيارها واد مدو سفر كيسو ينو آدوغو صودو هادي كو ديهان قيبها كالدوان ديغانا ديكالدوان سومالو ديكتو ولقل كالحالة دودا أي نوالكاسي كسوغا بكبينة وبيتش ميليا والسلام عليكم ورحمة